qofwalo caqli lihi wuxuu ogyahay maanta inay dhuxul shidada iyo geedkan kale aafada meel kale biyuhu kusoo ururaan ee dhulkeenii boholo noqday. Habadbaado dhulkeennu iyo dhirta aynu ku beerno waa hal ku dhega xuska maalinta dhirbeerista Somaliland oo ku beegan 15 Abriil ayaa maanta laga xusay magaalada Gabile ee xarunta gobolka Gabile. Munaasabadda xuska maalinta dhirbeerista Somaliland oo ay soo qabanqaabiyeen wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee gobolka Gabile ayaa lagu qabtay xarunta wasaaradda deegaanka, waxaana ka soo qayb galay shaqaalaha wasaaraddaasi, isku duwayaasha laamaha wasaaradaha dowladda ee gobolka Gabile, maayir ku-xigeenka magaalada Gabile, xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada, iyo xubno ka socday ururada bulshada ee gobolka. Isku duwaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee gobolka Gabile, Fadxiye Yuusuf Ciise, oo munaasabaddaasi ugu horreyn ka hadashay, ayaa sheegtay in dhirtu ay qiimo weyn u leedahay deegaanka, waxaana ay bulshada ugu baaqday in dhinac looga soo wada jeesto sidii looga hortagi lahaa dadka dhirta dabar jaraya, sida hadalka u dhigtay, iyadoo sidoo kalena dowladda hoose ee degmada Gabile ku ammaantay dhiraynta ay ku samaysay hareeraha wadooyinka ee gudaha magaalada. Waa xilli roob la'aana, waa xilli iminka aanu weli gugi aanu noodi, insha Allah inoo soo dhaqsan doonaa seen rajaynayno in Ilaahay uga baranay raxmaanka. Waxaan rajaynaynaa markaa inaan dhirta marka roobku uu bilaabmo, Allaah dadweynaha aynu ogeysiinaynaa inaynu siin doono marka uu roobku do'o, dhirtiina loo soo diyaarinayo, isla markaana loo bixin waayo caqabadaasi roob la'aanta. Marku roobku yimaado insha Allaahuna qof kasta oo reer Gabile, qof kasta oo maxaa ku dhahdaa gobolkeenan, degmo kasta oo gobolkeenan ka mid ah, waxaanu siinaynaa qayb ka mid ah dhirtaasi iyo cid kasta oo baahan way noo iman karaan. Waxaanan leeyahay in halkan uga faa'iideysanayaa maanta inaanu deegaankeena ilaashano. Qof walba caqli leh wuxuu ogyahay maanta inay dhuxul shidada iyo geedkan kale aafada iyo deegaamisiga faraha badan leh iyo dhulkan go'aya markii hareeraha laga ooday meel kasta meel kale biyuhu kusoo ururaan ee dhulkeenii boholo noqday. Dad waxaa jira beera haystay oo maantana bilaa beera oo beertiisa ay doox ka noqotay ama maxaa ku dhahday ay jeexjeex ka noqotay. Marka waxa weeyaan kulley waxa weeyaan waa ofagaraysinka ka mid ah, waxaa ka mid ah sidii aynu isticmaalkeena faraha badan liyo dee Ilaahay dadkeenan uu farbadiyey sidii hore aynaan dhulkeenna u isticmaalaynin. Marka kulley waxaa rajaynayaa inaan deegaankeena ilaashano, inaynu maxaa ku dhahay ugaadheena ilaashano, inaynu wadannimadu ina shaqeyso, inaynu wax kasta oo wadankeenna dhaawac ku ama dee ha ahaado maxaa ku dhahday deegaan ama ha ahaado maxaa ku dhahay dhirbeeris ama boholaha go'aya, waa in dadweynuhu iskaashado, waa in masalan jeexjeexyada yaryar oo kale degmooyinku hadday maalin kaliya soo baxaan, xataa 600 qof hadday degmada degeen 600 dhagax soo qaadaan jeex yaroo biri weynaanaya iyo xidh karaan. Marka waxaan rajaynayaa in dadkeenna muwaadinimadu ay shaqeyso, wadanka dhulkeenna waa dhaxal woogo, awowyaasheen baa deganaa, intaasoo sannadood baan isku soo dhaxalay, maanta siduu yahayna weligii ma noqonin. Marka kulley waa inaanu fikirkeena sidii ka bedelin. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah isku duwayaasha laamaha wasaaradaha ee munaasabadaasi ka soo qayb galay iyo xubno ka socday ururada bulshada, kuwaasi oo iska daba maray muhiimadda ay dhirbeeristu u leedahay deegaanka iyo gobolka Gabile. Dhirtu waxay ka mid tahay waxyaabaha soo jiita roobka, roobku meelaha dhirta badan leh waa meelaha ugu roobka badan leh. Saa daraaddeed aad iyo aad baan ugu hambalaynayaa maanta dhirbeerista ay wasaaradda deegaanku leedahay. Waxaan kaloo jeclahay in la fidiyo oo aan lagu koobin magaalooyinka keliya ee la dhulka reemiga maalinta dhirbeerista laga hirgeliyo insha Allah. Markaad dugsiyadeena dib u eegto waxaad arkaysaa dugsigiiyo dhammaanba deegaankiisii sii dabar go'ayo, ama ardaygiioon heli karinba deegaan qurux badan oo wax ku baran karo. Sidoo kale geedaha ka dhex baxaan yihiin geeda ardaygii wax yeelayoon, sida geeda qodax loo kale, geeda qurux iyo harmi toona leh aanay lahayn. Marka waxaanu muhiimadda saarnay annagoo asafrontiyar u socona inaan dugsiyadii dib ugu noqono, degaan qurux badan ardayda u sameyno, caafimaad qaba waxna ku baran karaan. Ugu dambeyntii munaasabadani waxaa hadalka soo afmeeray maayir ku-xigeenka magaalada Gabile Dr. Cabdillaahi iyo sidoo kale xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Gabile, waxaana ay sheegeen inka dowlad hoose ahaan ay iyagu ku hawlan yihiin baryihii ugu dambeeyey dhirayn lagu sameynayo hareeraha wadooyinka magaalada si kor loogu qaado bilicda magaalada. Naga saaran yahay sidii aynu dhir badan ku heli lahayn, annagoo ka duulanaa ajandahayaga 5 sano ee soo socda, waxaa noo qorshaysan Gabile cagaaran, Gabile qurux badan, si taa loo helo marka cid kasta oo dhir beeraysa ama deegaanka ka noqoto
ama dhalinyarta iskaiska gushaa noqoto ama maxaan ku dhahay cid kale oo volunteer rabta inay gibil cagaarka dhigto ha noqotee anaga taargetka waxa weeyaan waa gibil cagaaran sayn ognahay waayahan u dambeeyey ama sanadan ugu dambeeyey abaaro ay socon noqdaa waxaana koosgaraynaysaa ama ugu wacan dhir la'aantii ama dhirtii oo aada loo jaray iminka oo qofkii aanu ogeynba dhirtu inay tahay wax nool oo loo baahan yahay waayo mar walba dhir la beeraa waxaa soo noqnoqonaya roobkii iyo nabaadkii xooluhu ku noolaan lahaayeen haddii kale waxay saameynaysaa ama sababaysaa in dooxyadu nagu bataan biyuna istaag waayaan marka aada baan ugu faraxsannahay inaynu qof walba iska xilqaamo oo dhirta beero oo qof waliba gurigiisa hortiisa deegaankiisa aynu ku wacyigelino inu waxa weyaan dhir ku beero sakariya nuux ibraahim telefishinka c b a gobolka gebiley